بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة يا معلم سليمان حسن ديري يا عشرة دني إنجليش أونلاين كأها إذا كجاء إمانة كلية دل بروفيشنال كوليج كنت على مجال هذا هرجيسة فضلا عشر كسبسكرايب جري لايك سار سير سار كومنت جا أنا كبح وإنه مهمة لما وحنا جيسين إن أرضي دجع البرشة اللغة دا إنجليش كأه يجو جو جليه هذا أما حفيسه هذا ملك استقى أدون ككمدة إن كلية دبشان أفراد قاعدن دونتو كورس أسبوع إنجليشي oo ardayga looga dhisay hadalka qorista akhriska iyo grammarka koorsadaas waxay isugu jiraan bilow dhaxdhaxaad iyo dhameystir hadaba hadii aad jeceshahay ku soo dhawow kulliyada Dal Professional College oo ka xaqiiqtiri doonta luqadda Ingiriiska ah sidoo kale waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa ama ugu bishaareynayaa ardayda luqadda Ingiriiska bilowga ka ah waxaan siinaynaa koors 4 bilood ah oo aasaaska looga dhisay oo free ah hadaba fursadaas ka faa'iideeyso oo ay ku siinayso kulliyada Dal Professional College bishan afarad ee ramadaanka ah waa koors free ah oo ardayga bilowga ah loogu talagalay iyadoo looga dhisi doono hadalka qorista akhriska iyo grammarka maanta waxaan kala wadnaa xirfado cusub ama koors cusub oo la yiraahdo IELTS skills waa xirfadaha IELTS-ka IELTS-ku waa maxay IELTS-ku waa imtixaan la galo oo luqadda ingiriisiga ah oo qofkan lagu ogaanayo heerka luqadiisu ay tahay ayaa la yiraahdaa IELTS marka kooraskan cusub isna uu noo furmay IELTS skills waa xirfadaha kooraskan IELTS-ka ama imtixaankan la yiraahdo IELTS-ka sidii aad u gali lahayd ayuu kooraskan ka caawinaya IELTS skills waa maxay waa xirfada ka caawinaya sidii aad ugu guuleysan lahayd imtixaankan loo yaqaan IELTS-ka ee ku saleysan luqadda English-ka IELTS waxaa laga soo gaabiyay International English Language Testing System waa hab imtixaan oo luqadda ingiriisiga ah oo heer caalami ah okay waa hawiyan international english language testing system waa hab imtixaan oo luqadda ingiriisiga ah si heer caalami ah marka imtixaankan hadii aad jeceshahay inaad ku guuleysato waynu ka caawin doonaa insha Allah kooraskan IELTS-ka ah sida aad ugu guuleysan lahayd imtixaankaas oo aad darajo sare u keenin lahayd IELTS-ku muxuu yahay marka aynu marka hore fahanno waxa uu yahay IELTS is designed sidiisa waa koors loo qaabeeyay to help you inuu kaa caawiyo waa shaqada study inaad wax ka barato or migrate ama inaad tagto to a country wadan where English halkaas oo Ingiriisku is the native language uu yahay luqadda looga hadlo ujeeda imtixaankan IELTS-ku wuxuu kaa caawinayaa hadii aad gasho inaad ka shaqeyn karto wax ka baran karto aadi karto wadamada luqadda native ka luqadda ingiriiska ay native ka u tahay ee looga hadlo wadamadaas aad tagi karto ama aad ka shaqeyn karto ama aad wax uga baran karto hadii aad wadato darajada IELTS ka ama imtixaankan such as waxaa kamida Australia wadanka Australia waxaa kamida Canada waxaa kamida New Zealand waxaa kamida the UK and USA wadamadaas aan sheegnayo dhan waxay qadariyaan imtixaanka loo yaqaan IELTS-ka maxay qadariyaan imtixaanka loo yaqaan IELTS-ka ayay he qadariyaan haddii shahaado ka wadato imtixaankaas oo aad shaqo ka raadsato ama aad midalan wax rabto inaad ka barato waa lagu qiimeynayaa insha Allah haduu Ilaahay raado way IELTS-ku meeqa nooc uu ka kooban yahay IELTS-ka qaybo ayuu leeyahay wuxuu ka kooban yahay IELTS for migration imtixaanka ingiriisiga ah ee loogu talagalay migration socdaalka IELTS for migration waa imtixaan loogu talagalay dadka raba inay safraan hadaba waan ka caawin doonaa hadii aad rabto inaad wadan ingiriisha u baxdo imtixaankii laga qaadi lahaa ee IELTS-ka waynu ka caawin doonaa sidoo kale waxaa jira IELTS for study imtixaanka ingiriiska ee loogu talagalay isagana study waxbarasho hadii aad rabto wadamadaas inaad u tagto inaad wax barato waxa lagaaga baahan yahay imtixaankan IELTS-ka inaad haysato dabadeedna darajo fiican aad haysato sidoo kale wuxuu leeyahay IELTS for work IELTS-ka loogu talagalay shaqada ama imtixaanka luqadda ingiriiska ee loogu talagalay shaqada hadaba IELTS-ka hadii aad barato saddexdan qaybood unbuu mid noqon doonaa for migration mid ku saleysan socdaal for study mid ku saleysan waxbarasho iyo for work mid ku saleysan shaqo hadaba imtixaankan aynu ka soo hadalnay ee caalamiga ah ee luqadda ingiriisiga ah maxaa loo baahan yahay imtixaan noocee loo baahan yahay
IELTS test format is qaababka imtixaan ee IELTS ku leeyahay ama luqadda ingiriiska looga qaado wadamada aynu soo sheegney koow waxa laga qaadi doonaa imtixaan listening ah oo dhageysi ah labo waxa laga qaadi doonaa reading oo akhris ah saddex waxa laga qaadi doonaa writing oo wax qoris ah afarna waxa laga qaadi doonaa speaking oo ah hadalkii hadaba afartan ayaynu kaaga dhiseynaa kooraskan iyo waxyaabaha lagu weydiin doono marka aad gasho imtixaanka ayaynu kaaga caawin doonaa kooraskan hadaba hadii aad jeceshahay inaad ku baasto imtixaanka IELTS-ka oo aan niri waa International Language Testing System waa hab imtixaan oo luqadda caalamiga oo heer caalami ah kulliyadda Dell Professional College waxay ku bilowday kooraskan waxaana laga dhisi doonaa listening dhageysigii reading key writing key speaking key waliba waxaynu diirada saari doonaa haduu Ilaahay yiraahdo waxyaabaha aad kula kulmi doonto imtixaankan hadii ay tahay dhageysi hadii ay tahay wax akhrin hadii ay tahay wax qoris iyo hadii ay tahay hadalba hadaba fursadan ka faa'iideyso hadii aad rabto inaad ku guuleysato imtixaankan IELTS-ka waa macalin Saleeban Xasan Diiriyo oo idin leh inta aynu duruus sidan oo kale mar kale ku kulmi doono assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh